ಇದೆಲ್ಲ ಕೈಪ್ಸನಾಯ್ ಮಾಡ ಮುದನ ಗುದ್ದೋಮಿ ವ ಸಲಾಮನ್ ಸಹಾಯ್ ಸಾಹಿಬದೈದನ ವ ಸಲಾಮಯ್ಯ ಮರ್ಕ ಹಿಗ ಸಿದೋ ಕಲೆ ಹೊಲ್ವದೇನದ ಈ ಬಹದ ಸಹಾಫದ್ದ ಮುದನ ಗುದ್ದೋಮಿ ಸಿದ ಅಂಕ ವರ್ಕಬ್ನ ವಜೀರ್ ಕೋರ್ತ ವ ಸಲಾಮಯ್ಯ ಸಿ ಶರಫ್ ಲೆ ಶಕದ ಊಸೋ ಕಪ್ತೈ ಇಯ ದದಲ್ ಕ ಇಯ ಸಿದ ಬಾರ್ಲಮಾನ್ಕ ಊ ಹೊರ್ಕೇನೈ wax dhaliila hadda aniga isaga shaqsi ahaan aan u jeedinayo ma jirto wixii laga hadlayana waa waxa qoran ee noo wada furan wixii markaa qoranna waa waxaan ra'yiga aan ka dhihi doono nin walba ra'yigiisa aad u ogolaatay inuu yidhaahdo haddaan su'aashaydi aan sii galo mudane wasiir waddankan laba doorasho ayaa ka dhacday inta la og yahay forum lixdankii up to now inta aan ognahay doorasho soomaaliya ay ka dhacday midna waa referendumkii midna waa lixdan iyo sagaalkii labadaba dhibaatoday ka tageen waa ognahay referendumkii ilaa iyo hadda somaliland inay carooto oo dib iyada ay u xisaabtanto waxa iyada ay go'anayso oo dhan kulli waa wax ka soo wada jeeda lixdankii referendumkii iyo waxyaabihii abood qaybsigii khaldanaa iyo sida loo maamulay nabarkaas ilaa iyo haddana sida looga daweyn lahaane laba iskugu tagtay oo ka wada hadashay ma jiraan laakiin iyaga wixii ayaga ay qabaan meeshooday la fadhiyaan laakiin cidda wax laga tirsanayo iyada weli wax laga tirsanayo ma oga iyo siday wax u jiraan xildhibaan su'aasha gal su'aasha labaad waxay tahay su'aasha socdaa gudoomiye raalli ahow biyaxiga marka aan gaaro markaas kadib ayaa ogaan doontaa doorashada labaad waa tii lixdan iyo sagaalkii iyada ay dhacday oo iyadana ku shubashadii doorashadaasi ee keentay in madaxweyne lagu dilo oo cabdirashiid cali sharma arkay dhowr jeerna aan sheegnay halkan inay dowlad kacagna ay ka dhalato 21 sano waddanka sidaasi doorasho aysan ka dhicin iyadana ay sababteedii lahayd burburkii iyada iyo weerarkii iyo jabhadihii ka dhashayna indhaxumadeeda midda maanta aan taaganahay natiijadeeda ay tahay adoo referensi ka wada dhiganaya sida hadaaye ay ku jirtay doorashooyinkii dhacay baan marjac ka soo dhiganay ayaan eegnay labada doorashooyin ee marjac laga dhigan lahaana waa labadaas tan burburkana ee jabhadaha ka dhalatay ee ayaga markay ayaga iyo doorasho madaxweyne iyo golo shacbi iyo baarlamaan iyo aqal sare iyaga ay samaynayeenna natiijo xumada doorashadaasi waa 4.5 midda ugu roon ee waxba ka soo baxay la yidhi oo 175 xildhibaano oo wada matalaya dhammaan beelaha soomaaliyeed qaarnaha loo roonaado qaarnaha loo darnaado laakiin wax un in hoosta loogu harhariiqo la gaaray bay ahayd wixii ka dambeeyeyne doorashadii maamulkeeda markay mada la wareegtayne 175 marka laga yimaado golaha shacabka siday aqalka sare ay u maamuleen waan ognahay oo 54 xildhibaan inay beelo qaarkooda ee soomaaliyeed ee ilaa deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo population ahaan wixii la ogyahay inay hal kursi ay ka siiyaan aqalka sare ayay soo saareen maamul goboleedyada markay isu tageen iyo madaxdii xilligaasi madasha dhex fadhiday haddii marka dhibaatooyinkaasi ay wada jiraan doorashada loo socda 2021 aan ognahay foolxumada iyo qaabdarada ka jirta hanaanka aan ku joogno iyo sida ay wax yihiin xataa markaan tusaale usoo qaadano labada aqal ay noo kala rahman yihiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan ilaa ay hadda waxa weeye gentleman agreement ayaan wax ku kala sabsabanaa oo madaxweyne hadday qolo ka soo baxdo qolada kale ra'iisul wasaare inay qaadato qolada dheer ra'iisul wasaare ay weydo qolada kale inay madaxweyne qaadato qolana loo rahmo guddoomiyaha baarlamaanka hadday isku daydo inay meel kale soo hawooteen in hilfaha loo qaado okay siyaasaddii ma ka baxday ee lama laga dawooway mushkiladaasi weli xal ma loo hayaa waddankani waxaan ognahay 4 gees in hubka yaalla maanta kii 69 oo dadka oo dhammaan oo iyaga aanan wada haysanin doorashadii ka dhacday ee keentay in madaxweyne lagu dilo inay maanta ay ka daran tahay halkaana waxaa ku xusan doorashada dalkoo dhan waa in laga wada hirgeliyaa somaliland waa meel ay ku maqan tahayaba la ogyahaybo jubbada dhexe ninka hadda ka yimid shambar kursi intuu qaata ma dhigan kara oray jidib dhikada kortee kursi marka intee adii og meeli lahaa koo doorada marka waxa waaye waxyaabaha iska dhib ma aha
قيس وروح كوكبي جيريا ريتر يا العاشقين يقينا على ضدك وعاشق سن رياضه ورم ونقط في عنان لهيدا انا ان ريونا معها ميشن وحا لو باهي هي ان لهلو ضد بدن با ميشن مانتا حال مستور كراستر لو سوسيي ايا لو ودا فديا بري حال مستور كاس لوين دورا حال مستور كاس ايا بري لوين دورا او مركز سيده حد انان فودايت كان اي لدوني او للي هي وحا لو يب يبو ها لو كينو انا وحان قبا بارلمان كان حل قضب وميشا كجير وح نول ولقادن كرا ايا كجير سي الدولة دمدين اي اجرتو وح دولة دمدين ان كجير نوا بارلمان كان بارلمان كان يوسن نقون امت فراح كبحو الى بارلمان كان لغهلا